مناسبة xilalkii kula kala wareegayay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhawaantan loo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa eegaya Cabdiqaadir Cali Xuseen oo jooga Muqdisho. munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran oo lagu sagootinayay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda isla markaana ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo siyaasaha xilka agaasimaha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada militariga booliska nabad sugidda iyo sidoo kale culimaawdiin iyo marti sharaf kale munaasabadda xil wareejinta oo ay khudbada ka jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Axmed Macalin Fiqi oo khudbadu kaga warbixinayay waxyaabihii hay'adda nabad sugidda u qabsoomay muddadii uu xilka hayay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale hay'adaha gacanta siiya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xil wareejintu markay dhacaysay intaasoo dhismo intaasoo gaadiid boqol ku dhow intaasoo maaragtay shaqaalaha qualifyer oo jaamiciyeena ayay hay-addu ka tagtay runtii dalka ku faani kara xataa waxaa laga soo raasan karaa madaxda mustaqbalka waa laga soo raasan karaa hay-adda sababtoy tahay qualityna waa leeyihiin qarannimana way arkeen oo way ku shaqeeyeen qualitygeediina way la imaan karaan isla markaasna way soo dabooleen halkan waxaan dhihi karnaa waa isbitaal dadka looga daweeyo kooxaysiga qabiilka laaluushka maaragtay musuqmaasuqa kale isbitaal looga daaweeyo waa hay-adda nabad sugiddu waxaan isleeyahay xataa dowladdu waxay usoo diri kartaa fatra badan sida dadka dhistaan siyaasiyaha xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdikariin oo isna hadal kooban munaasabadda xil wareejinta ka jeediyey ayaa waxa uu ballan qaaday inuu hawsha meesheeda ka sii wadi doono dheer ee labada sano ahayd ee adigu aad ka tegayso aniguna aan kaala wareegayo waxaan u wadi doonaa sidii aan u wadi wadi jirnay wax ka badan ma ah cadowgii aan lahayn sidii uu ahaaba nala gareri doonaa walaalkii aan lahayn iyo saaxiibadii aan lahaynna sidii aan u dhaqi jirnay ayaan u dhaqi doonaa dhinaca kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday shirkad ka dhisan waddanka Ingiriiska oo qaabilsan dhanka dhismaha waxaana ujeedka kulanka uu ahaa in shirkadda qaabilsan dhismaha ay ka qayb qaadato dib u dhiska isla markaana ay maalgashi ku samayso gudaha dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada kulanka isagoona si weyn u soo dhaweeyey maalgashiga dhanka dhismaha ee shirkadani ka fulinayso magaalada Muqdisho marka annagu waxaan soo dhaweynaynaa dabcan magaaladana suuq geynayna waa suuq geynaynaa hadday noqoto dadka ajnabiga ee raba inay maalgashtaan hadday noqoto soomaalida ka tagta waddanka ama dhaqaala haysata hadday noqdaan kuwa waddanka jooga maalgelinta in magaalada la maalgeliyo oo meel kasta oo u baahan maalgelin in lagu sameeyo oo soo dhaweynaynaa waxyaabaha u taaganahayna weeye inaan maaragtay ka dhaadhicino magaaladan inay diyaar u tahay business inay diyaar u tahay oo la maalgashan karo oo ay furan tahay fursadaha yaalana inay weyn yihiin dadka soomaalidana waxaan u sheegahayaa Kenya iyo Tanzania iyo maaragtay iyo South Africa dhooban iyo Emirates waad arkaysiin waddanka dadka fahmay inay awoodda ay magaaladan leedahay iyo fursadaha yaalla inay xataa dadkii ajaanibta ay soo qulqulahayaan marka waxaan leenahay idinkana intaan fursada laydin ka daboolin hadhow annaka Soomaaliya ma jirto annaku suuq furan baan nahay qofkii yimaada jinsiyadiisu qiimo kuma fadhido qofkii investment gashanahaya ayaa magaaladan u furan tahay business bay u furan tahay marka waxaan leenahay hadhow haqaylina ajnabiga yaan la siin annaka yaan la siin ma jirto magaalada waxay rabtaa maalgashi bay rabtaa Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel Muqdisho